بسم الله الرحمن الرحيم ما أنتوا عم كبلابينا حريرك كده هي ماذا حنونك يا رمضانك أبسونك ده بدنا السويدينا يا حريرك كده هي محمود ما كنكره قلت ماذا حنون محاوى ونيرو فاسكولار ديزيز واي ما عدلو كده عم سكحده يحرد دواي marka qofkii hore madax xanuun u qabay kareeto iyo qofkii aan hore u qabin madax xanuun u kareeto markii soomiyiin difference u dhaxeeya ama farqi u dhaxeeya maxay tahay hadii qofka markii hore uu madax xanuun qabay madax xanuunkiisu waa sii badanaya haduu san hore u qabin uu iman kara marka madax xanuunku wuxuu u kala baxaa marka uu horeeyo afarno mid migraine mid cluster headache leeyahay mid tension headache leeyahay iyo mid ku imaada infectious disease ka cudurro faafa maanta waxa aniga aan sameynaynaa oo aan rabnaa inaan focus ka saarno ama aan diirada saarno madax xanuunka ku imaado ramadaanka ama soonka okay hadii qofka maanta dhan uu soo biyaabin ama biyuhu cabay aad u yiriin consideration ka water ka korkiis ku jira oo soo yaraanayo treat wuxuu sameynaa ama uu abuuraya madax xanuun waa low marka maxaa loo yaqaanaa dehydration biyo la'aan qofka biyo la'aanta waxay qayb ka qaadataa madax xanuunka marka waxaan kula talinaynaa qofka markuu ramadaan ku jiro in habeenkii ilaa afurka uu biyo badan cabo sababtoo ah waxaan ka hortagaynaa wax la yiraahdo dehydration ama umibax second midda labaad oo soonka iyo madax xanuunka ka dhexeyn karto ay tahay food ama cuntada qofka cuntada haduusan cunin intii loogu talagalay ama waqtigu cuni jiro cuntada uu waayo qofka energiisi uu yaraado ama wixii loogu talagalay uusan cunin ayadana waxay keenaysaa madax xanuun fara badan sababtoo ah energy-gii iyo calorigii faraha badnaa uu qaadanayo maanta ayaa yaraaday iyadana waxay keenaysaa madax xanuun oo tartiib iyadana waxaa ka mid a qofka dusbarkuusan cunto cunin tan saddexaad aan rabno inaan aad clarification u sameyno waaye qofka markuusan waxba badan maantasa cunin ama waqti dheer uusan waxba cunin uusan horena waxba cuni jirin macnaha u soomi jirin qofka waxaa ku dhacaya wax la yihaahdo mataqaanaa waqtiyada wax cuni jira isbedel ku dhacaayo isbedelka waqtiyaga wax cuni jira oo isbedel markuu ku dhaco habka dheefshiidka cuntada wax u dheefshiidi jira ayagana problem aa ku imaanayo waqtiga wax cuni jiray waa la weynaya qofka waxaa imaanaya waxa la yihahda graven graven waxaa la yihahdaa waqtiga wax cuni jiray ayaa caloosha dareemaysa inuu cuno iyadana waxay keenaysaa qofkaas madax xanuun oo qofkii madax ayaa xanuunayo waqtiga wax cuni jira la soo gaaraya tan kale waxay tahay oo afraad aan rabnaa inaan kala hadalno un sameyno un sheegno waxay tahay qofka example wuxuu qabaa cudro sida diabetic oo kale kaadimacaan oo kale wuxuu qabaa mataqaanaa other disease fara badan uu qabaa mar walba cuni jira daawooyinka daawooyinka waqtigu cuni jira markii la waayo example kale hypertensionkii parkinsons uu qabaa oo kale talaleemad oo kale wuxuu qabaa neuropathy peripheris oo kale qabaa kaleeta waqtiga daawooyinka la cuni jiray markii intaan la iska dhaaf oo daawadii o dhan habeenkii laisugu geeyo oo afurkii iyo daawadii iyo cuntadii o dhan habeen laisugu wada geeyo iyadana waxaa imaanaa waxa yidhahda error qalad kala imaanaa qaladkaas wuxuu dhalaa qofka inuu madax xanuun ku dhaco hypotension inuu daalo barashirkiisa dhaco wuxuu keenaya qofka fatigue dadaal macnaa asiga dhan daal fara badan qofka wuxuu keenayaa mataqaana solo hurdo fara badan uu keenaya marka ma soo jeeb energy-ga ka dhamaanaya marka waxaan rabaa inaan caddeyno oo very clear ka dhigno haddii aad madax xanuun hore u qabi jirtay oo aad qabi jirtay ama chronic headache ama migraine ama cluster headache haddaad hore u qabi jirtay please habeenkii daawadeeda qaado haddii aad dehydration fara badan aad qabto example ama aad tahay alyom oo kale ama meel qorax ka shaqaysid ama maanta dhan energy dhuminaysa ayadana habeenkii enough water cab ama biyo kugu filan cun cab haddii aad tahay qof aada u buuran ama qad culayskiisu weyn yahay
bliis waxaan kaa baryaya habeenkii ama suxuuro ama cunto kugu filan cun si maalintii usan u dhicin problem. Qodobka afraad waxay tahay rabaa inaan sheego qofka markuu soomin yahay inuu sameeyo waxa la yihahda conservation. Conservation maxaa la yihahdaa? In uu dhaqaalaysto energigiisa, inuusan banooni dheelin oo ama hadduu banooni dheelana wax yar uu dheelo, inuusan mataqaanaa waxyaaba badan oo energy ku dhiman uusan samey, inuusan qaylo badan suubin, inuusan socod badan socon, waxaasoo dhan waxay keenaysaa oona ayaa qabanaya energy u baahnaanaya. Ayadana waxaa loo yaqaanaa conservation, inuu wixiisa dhaqaalaysto energy korkiis ku jira inuu dhaqaalayo. maanta waxaa ila joogay qof patient ah, wuxuu yidhi oon xuna ahaa doctor, markaasaan dhahay maxaa samaysay, markaasuu yidhi waxaan ka soo lugeeyey meel hebel ilaa intaan soo lugeynayo. maxaa usoo lugeysay? usoo raacisa bajaaj, ma fahamsanin. marka qofku markuu waqti badan soo lugeeyo wuxuu dhuminayaa dhidid badan, saturation uu sameynaya. saturationka waxaa la socda sodium, cusbo badanaa la socota. qofka marka fatigue uu noqonaa wuu daalaya. soo daraaddeed qofka lugta badan looma ogolo, hadalka badan looma ogolo. qofka iska cibaadaysan karaa hadalkiisa gaabanaya, energigiisa gaabanaya, lugtiisa gaabanaysa. taa waxaan u bixin wax la yihahda conservation. haddii kale waxaa imaanaa madax xanuun, fatigue, qofkii inuu hurdo hore ka hurdo. tan kale waxaan rabnaa inaan kala talino qofka markuu soomin yahay habeenkii markuu wax cunaayo inuu ku bilaabo waxyaabaha kulul. hadduu watero kale abo qabo uu ku bilaabo, qofkii asiga energigi wixii dhanaa si kale naqanayo. marka something hot food ha ku bilaabo, qaxwo ama tea ama wax kulul inuu ku bilaabo is the best way. aan soo gebagabeyna conclusion aan u sameyno, madax xanuunka iyo soonka maxaa ka dhexeeya? related miskiin ha si isugeen related ko dehydration. qofka markuu uumi baxo qofka wuxuu dhuminayaa dhididka iyo ku dhuminayaa hadalkuu ku dhuminaya, hadalkiisa waxaa la socdo uumibax. dehydration ku dhaca, inuu water badan qaato, inuu biyo badan qaato, inuu qaro badan cabo, inuu liquid badan qaado, dehydration. hadduu qof culayskiisa weyn yahay waa inuu enough food qaataa habeenkii, oo markaas si maalintii uusan gareeb unaca madax xanuun ku imaanaya. saddex, inuusan lug dheer gelin. hadduu lug dheer galo dhidid badan ayaa imaanaya, sodium badan ayuu dhimanaya, dehydration lagu galacsanaa. shan, inuu enough sleep qaatay, hurdo ku filan inuu saado at least 4-5 hours. hadduusan enough sleep qaadan madax xanuunka imaanaya, wuuna soomayaa maalintii. marka waxaan kula talinaynaa dadka sooman in madax xanuunka keliya ay ku xallin karaan lifestylekooda iyo ama nolosha ay markaas ku jiraan. marka waxyaabaha uu qaadanaa maxaa ka mid ah, qofka hadduu maarayn waayo kale maalto vitamin oo kale, vitamins inuu cuno kale, is very important. haddii madax xanuunkiisu badan yahay antipain wuu qaadan karaa, paracetamol caffeine ku jira wuu qaadan karaa, it's okay. wuxuu kaloo samayn karaa liquid badan uu cabi karaa. liquidka maaha biyo caadi oo waa inuu cabaa ama liin, hadduu gaas qabo wuxuu cabi karaa qare, hadduu mataqaanaa uu asnaa uu qaraha allergic u yahay dan biyo water caadi uu iska cabaya. tan kaleeto food badan oo culus hal mar ma qaadan karo, iyada naftirkeeda markuu aada u qaato dajisankiisaa badanaya, kadibna madax xanuun iyo culays iyo waxaa imaanaysa nausea. su-aalaha laisweydiiya badanaa markii ramadaanka lagu jiro waxaa kaloo imaada madax xanuunka la socda qofka gaas badanaa ku dhacaya, harburn badanaa imaanaya. harburn fara badan markuu imaado qofka madax xanuunka waxaa u keenay gaaska, walow kaliini antay gaas qaataa. maanta ula joogo qof madax xanuun badan ahaa uyiri laakiin waxaan ogaanay inuu qofkii uu gaas qabay, marka harburnkii faraha badnaa leh qofku inuu qaataa antigaas qaato waay. marka iyadana waa mataqaan very important waay. anyway, haddii wax su-aalaha qabtaan soo weydiin kartaa. waxaan kaala soo hadlayna waa Muqdisho Memorial Hospital. aad ayaan usoo dhoweynaya Astan TV. mahadsanidiin.